Ali Gudlaabi Hussein, madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa maanta shir guddoominayay shirka golaha wasiirada dawlad goboleedka Hirshabeelle. Ajendaha shirka looga hadlayay ayaa ahaa laba ajendo oo kala ah amniga iyo caafimaadka deegaanada Hirshabeelle, waxaana warbixin looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo caafimaadka Hirshabeelle. Markii uu soo gabagaboobay shirka, waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Ali Gudlaabi Hussein. Maanta waxaan isugu nimid shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laba qodob ayaan uga hadalnay. Qodob amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan midka Hirshabeelle ayuu quseeyey. Qodobka labaadna beryahan xaalada caafimaad oo ka jiray degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmooyin ka mid ah sida Beledweyne iyo Jalalaq iyo Mahadaay qaybo ka mid ah, arrimo caafimaad ilaa Balcad oo kusoo kordhay, shuban biyoodko ama aragtaya dad badan soo ritay, sidii wax loo gaarsii lahay oo daawooyin iyo loo gaarsii lahay adeeg caafimaad aan ka hadalnay. Dhammaanba intii aan ka hadalnay waxaa la isku raacay in si degdeg wax looga qabto, amniga state-kana wax laga qabto, arrimankaas caafimaadkana si degdeg wax looga qabto, lala gaaro daawooyin. Meelaha hadda xaalada ugu daran ay ka jiraan waa degmada Jalalaq, si daawo lagu gaarsii lahay iyo wixii hore u gaaray sidii loo maarey lahay oo bulshadaas dhiban caafimaadkeeda alla caafimaad iska lehe gacan looga geysan lahay aheeday. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, ballantayna waa shaqo. Si kastaba, shirkan golaha wasiirada ee maanta ayaa waxa uu ku soo aaday xilli deegaano ka tirsan Hirshabeelle ay ka jiraan cudurka shuban biyoodka, iyadoona degmada Balcad deegaano hoos yimaado uu si weyn u haleelay cudurka, saameynta ugu badan uu ku yeeshay caruur iyo ciroole. Cali Talya Cabdi, Shabeelle TV, Jowhar.